حكومه فدغيدو يهي مغالده مقدشو او كخناقدي دورشوينكي سوماليلاند ايا دغنين او ديرتاي يهن جباد غوب جوغياشي عالمكا اي دورشوينكا سوماليلاند كور جوغتيني وزيركا اريمها ديبدا مسترفقي ايا waxa uu sheegay inay mudnayn doorashooyinka Hargeysa ka dhacay halalheyn badan iyadoo tanina ay muujinayso xaqiiqada isu tashiga dadka reer Soomaaliland iyo talaabada ay qaadeen oo ah mid guul leh oo ay Soomaaliya ka gilgilatay hadaba muxuu ka dhigan yahay hadalkan qalafsan ee caawa ka soo baxay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho maxay ay ku sameyn karaan safiirada kor joogteenayay doorashooyinka Soomaaliland kuwaasi oo la soconayay habsamideeda iyo sida ay u ahayd doorashada furan oo xor iyo xalaal ku dhacday warbixinteenan hayeen ku soo koobaynaa Soomaaliya iyo Soomaaliland oo sanadkan 2024 aynu ku guda jirno ku kala fogaaday talaabooyin diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliland qaatay xaaladooduna ay gaadhay meel xun taasi oo sababtay in Soomaaliland ay joojiso wada hadallo madhalaysaha oo labadii 2012kii soo bilaabmay kuwaasi oo aan haba yaraatee wax la jiito iyo guulaha laga gaaray talaabadan ay Soomaaliya iyo Soomaaliland ku kala fogaadeen oo uu madaxweyne Biixi qaaday ayaa ahayd heshiis ay wada galeen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali taasi oo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gashay dagaal badan oo diblomaasiyadeed kaasi oo aanay ku guuleysan ilaa iyo haatan Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa si kala fogaanayay maalinba maalinta ay ka dambeyso iyadoo tani ay sababteeda leedahay Soomaaliya oo sheeganaysa ama ku muransan madaxbanaanida Soomaaliland iyo Soomaaliland oo aan arrintaas u ogeyn shacabkeeduna ay go'aan ku gaareen inay la soo noqdaan madaxbanaanidoodii dhinaca siyaasadda ah ee magaalada Muqdisho ka arribiya ayaa wili ay arrintu dheel ka tahay hase yeeshee shacabka reer Soomaaliland ayaa go'aankoodu uu yahay mid aan ka laabasho lahayn doorashooyinkan haatan ka qabsoomay Soomaaliland ee daaha furan ayaa noqonaya kuwa guul taariikh iyo horseeda iyadoo haatan lagu guda jiro tirinta codadka lana sugayo ku dhawaaqitaankii natiijada waxa ay doorashooyinkani Soomaaliland u horseedayaan aqoonsi caalami ah iyadoo adduunkuna uu haatan indhaha si weyn ugu hayo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday bagcadan geeska afrika ku taala wadamada sida weyn u danaynaya aqoonsiga Soomaaliland ayaa waxa ka mid ah mareykanka oo dhawaan uu isbeddel ka dhacay iyo wadanka Itoobiya oo ay heshiis ku wada jiraan kaasi oo la filayo madaxweynaha cusub ee ay u imaamadaan shacabka reer Soomaaliland 5 sanadood ee soo socota inuu si aan ba qaadi doono kuwanina waa sababaha keenay hadallada qalafsan ee ka soo baxay magaalada Muqdisho iyo xukuumadda uu ka arrimiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safiirada caalamka ee doorashooyinka Soomaaliland isha ku hayay ku sugan magaalada Hargeysa ayaanay waxba yeeli karin xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho maadaama ay iyadu ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaan dawladda shisheeye mustafiid ayaa sheegay inay sharciga la tiigsanayaan haddii aanay u hoggaansamin amarada uu caawa soo saaray kuwaasi oo ay ka mid yihiin in aan la xusin Soomaaliland marka laga hadlayo doorashooyinkan hase yeeshee la yiraahdo waa gobol Soomaaliya ka mid ah sidoo kale waxa uu sheegay in ay safiirada qaarkood u yeereen sida safiirka Dilmaari kaasi oo ay la xisaabtami doonaan waxa la saadaalinayaa in aanay dhag jala qusineyn goob joogayaashan doorashooyinka Soomaaliland indhex ku hayay iyadoo ay hadda wax yar uun ka dhiman yihiin waqtigii natiijada lagu dhawaaqi lahaa xaqiiqada Soomaaliya ee Soomaaliland ayaan ahayn mid cusub inkastoo ay ka soo daraysay sanadba sanadkii uu ka dambeeyay tanina waxa sababaysay Soomaaliland oo u sii dhawaanaysa aqoonsi caalami ah inay hesho caalamkuna si weyn indhaha ugu hayo iyadoo ku taala meel aasaasi ah oo dunidu haatan baahi weyn u qabto dimuqraadiyad iyo nabadgelyana ay ka hana qaaday